وحقرتك عقاشة يا سياسيين تا أقويهان كلان يرادا كسوشي دا قبل كسلل أيا كوهن بلي يمدحوينها سومالي لان مدانا موسى بيحي عبدي يمدحوينها دلك جبوتي مدانا إسماعيل عمر قيلي يطريها عيدان كا إلالدا مدحتويدا دلك جبوتي كورنيل محمد جامع الدعالي سيدي فرفرعون ايوغا قيب قاتان روبابكي دوفان دووتي ايكدا اي قبل كاسي سلل اي اوضل خسارها سوق ارسي اي بوشيدا كلا دوال اي ديكتا لابدا سي قبل يوسيدو كلا واحي باقوا نباديت او ديرين لابدا بيلود اي والالها اي حدودها يعيل أفوين با آد يا آد بانو دولتا وطاقر سنهاي إنا حنهاي أرنتا عيل أفوين بقول كجير لقلي دولتو دادال بدن قليسي عيدا بدن قليسي قورسي قليسي عضيال قليسي سلاطين قليسي داد والالو لكلا كري لايح أنا وان قرن لانا أرنكا ماشا وحا كجرا وان فاهم لانا ماشا وحا لانا والوالالها يو وحاد دمنا يا وعيال كيني و وأبتغى يا ذركا يا إنا كاجي ووح ودس كيني وحاد دمنا يا وحال لنا ورو ولا لا يتقال كاجوجيا أو دولدو إن يدنا إنا كعمبر أحكو قبط هدى تولا دا يا أخي ياخذ هدى ذلك نافع مشا أو كعمبر على قو قبطه ودال كجبوتي أي صادرتي وفي أي هاي كف عمبوها كود ذلك مدحوين إسماعيل عمر قيل وصادري داد كيسة إيا دال كيسة لباد صومال لنوا داد كيسة لباد صومال لنوا دال كيسة لباد وكسو تاغيري وقور والبهي إيهو لقرب جوغو وكما هاتسيان ولا ريال وحويان تاغيري صادرتين إيد كانتين وي قاعدي دادك لكن دول بدن وكاقتن باجرا او دوفان تونا كل دوفتي كغوريا ترتاي او كحولا ترتاي او ولي كقتن باجرا وحال لنا هي وركو وانا لو سو مارتا لو سو ددالو اسماعيل عمر قيل ور سو ددال سدا ددال كو سوق بيساي ان با ديما انتانا الى هي نغو غرب قال سو ددال بالنا محمد جامع وحا وي او ما هتسيا ددال بو سميي اسماعيل عمر انت كات سو كيسن نيك ددال كسميه ودنكا soo gaaray ee soo gaarsiiyay ee diyaarada ku yimiday waa isaga weeyaan ha noolaado ha wasiirka wasiirka Abdiqani Maxamuud Caateey Fariid waan leenahay ha noolaado ha noolaado ha noolaadaan leenahay waaye wax badan buu qabtay oo naga daahana xaq dawladeed haday iyo xaq dadweynaha haday tahay wax badan buu qabtay wax badan buu qabtay dadaalkii isagoo ina yar ah oo dhalin yar waxa hadana nin weyn buu ka qiimo badan yahay nin weyn kuwa waaweyn oo hore soo maray qiimo ayna lahayn buu leeyahay waa ku mahadsan yahay isaga intaa u dhaafi maayo hadan namahay beesha ciisaha waxaan maad aragtay hambalyeynayna dowladda Soomaaliland wasiirka ay maad aragtay noo calay masaartay ay wasiirka nooga dhigtay ninkaasi waa nin iftiin noo soo cadceed noo soo baxday ninkaasi waa nin noo qalma waa markii ugu horeysay ee beesha ciiso ay helaan nin wasiir oo waxa Allaah ay waxay u baahin ka jawaabaya marka aad iyo aad baan muusabixi aan u hambalyeynayna ma halka uu noo taabtay maanta waliba waxaan ka rajaynaynaa kuwa kalena inuu saa kale noogu taabto marka waxaan leenahay tan tukarrada hadii aan ku horeeyo taasiyadu xuduudaha Soomaaliland in la sugo reer ahaan anagu diyaar baan u nahay Soomaaliland baan kala midnahay waana mid muqaddas ah waajibaadkeedana madaxweynaha aad baan ugu taageersanahay ugu hambalyeynaynaa inuu xuduudaha sugo tan calafweyn oo hore in badan loogu diray xildhibaano golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo xukuumadaba tan waxaanu leenahay maanta war malaha naga fursan weyday anaga inaan xeer ku kala dhawno loo baahan yahay taana xeer baanu la joognaa labada reer ee walaalaha ee wad wadaagta islaynaya haday walaalo isku deyn waayeen war wax walba ay ku heshiinayaan oo colaada lagaga dhex qaaday maanta diyaar banuuna hadii aanu hay deegaanka gobolka Salal xubinaha waxaan aad ugu hambalyeynayaa wiilka dhalinyarada ee noogu magacaabay wasiirka cadaalada Cabdiqani Maxamuud Caateey
oo ah xubin aad noogu firfircoon oo aanu taageer ahaan dhalinyarnimo iyo reer ahaanba la garab joogno oo aanu leenahay madaxweynaha boqolkiiba boqol taas waad asiibtay madaxweyne boqolkiiba boqol waad asiibtay inaad maanta wiil dhallinyara oo firfircoon oo mar walba noo soo jeedo oo arrimaha qaranka iyo tareerka iyo gebi deegaankaba u soo jeeda inaad maanta wax noogu dhiibto waxaanu ku leenahay aad baanu kaaga hambalyeynaynaa waana waxaanu ku haynaa abaalkeeda cabdiqanina waxaan leenahay wasiir dadaalkaaga hore u sii wad halkaa ka sii wad taageerana waanu ku haynaa waananu ku garab joognaa wixii hiil iyo hooba annaga kula garab taagan shaafi warraliska caalamiga badda cas 24 tv hotel xaraf ee magaalada hargeysa